بسم الله الرحمن الرحيم. أنا جوا عبد الرشيد علي ورسمة نا برنامج كا Heroes of the Horn of Africa مجلس ياشي كيس كا أفريقيا دين تبادن كلاس عطان أو حريرة ما عندنا دويتو فادم جبريل الواد بين ورئيسنا ما أنت واحد رنتي نسيبه الله إن ورئيسنا عثمان الشيخ أحمد أو أه قراء صوماليات رنتينا بو حال أي حيد بريهم بقى إنه قاد وجود جتاج إني هوش هذا وضع أما هلاي وبوك قري بوك وحلا إذا بوك قري عثمان وحلا إذا حلك قويسك وفرها فرحدة جريجا وبوك هس مرك إن شاء الله كاسة إنه منطقة هذا لقينا وحنا هذه قاد جري تشوينا هاي إن يدون كفى إستان نبضن بعد نكتب كل تجنيد بالوحيابها حلك قويس كنا قونا إيو وحا سيم حصيد مدن إنا إنو ماان تهدو عثمان لا تشوغو آن أول هل كان نعان كاشيغو إن إنو دالين يرده إني مريكن كا إنو عسوني و أي كردي عدون تو حفلت فرست إنو قو مقع درني فرست يوت كونفرنس من السورة كردي عدونا اسكول كا توين سيريس انتناشنال سكولز بل عثمان واحد كورنتا وحكو بوك اللي في هورتا مركو هربا إنا بوكن فكرة دلنتي ما أددنا حلقة قويس كورتين أدي أيضا وفرح سنة يا عبد الرشيد ما أنت إن أن رنتي أن لجوغو رين من السودا ورنتي سومالي قيمان بضانا نسيدو كلاو حان روينا أمها النقو أديغا إيو سومالي تي في رنتي وقتي رنتي كوبيحي إن أن هالكا سووني ما أنو شاكي سنو ما هنغا كدي بولا الآن بناي بوغن حلقة قويسكا رنتي لباكون إيو طوان إيو طوضبا دي آيا قرال كيسي كوبادو لعي وحيابها كلي في إنا بوغن قرانا وحياها وحان كشقين إيي صمالة وحيو تقن حوالد ونحي سادتكا صمالة وفاميليكا dadka lacagaha loo soo direeyay iyo dadka lacagaha qaadanayay dabcan waa taqaana gobol nin jooga oo xawaalad ka shaqeeyay xogogaal buu noqonayaa bulshada deegaanka joogta waa sidaas muddo dheer ka soo shaqeeyay halkaasan waxaan ka arkay mushkilada family-ga buuxda sidoo kale waxaan arkay diriskayga mushkilad ka jira sidaas saaxiibaday problemada ka jira sidaas arintaas ka intee inaan ka fikiro in arrimaha qoyska aan wax ku darsado waxaan ka qaban kartaa taasna waxay abuurtay fikir dheer kadib inaan buugan xalka qoyska aan daabacadiisa koobaad sameeyay 2016-kii kadibna aan daabacadiisa 2017-kii ay soo baxday sanad kadib kadib markuu noqday buug dadka wadana anfacay bulshadiina qiimo sare u yeeshay oo fahmeen faa'iidiisa marka waxa igu qasbay inaan wax ka xaliyo mashaakilaadkii markaa jiray ee qoyska oo ay muuqday in haddii laga aamuso ay arrintu ka dareeso wayahay Cismaan oo hadday saasi yahay oo aragtay waxaanu sheegnay inuu dhici doono shir aynu dhalinyarada u qabanay sidee bay dhalinta aanba weli qoys abuurin uu Xuseen ee buugaagu ama xal ugu noqonayo in waaba weli iyagu qoyska ama strike ku jira ama ay ka iman karo khilaaf weli ma way abuurinba marka muxuu buugaagu halka ka taabanayaa absolutely Cabdi Rashid aad baad ogmahay su'aashaas buug siisa wuxuu la hadlayaa dhalinyarada dhalinyarada aan hadaan tacriifinina waxay noqonayaan dadka ka yara afartan sano ayuu noqonayaa inkastoo waddankii dhalinyarada ay la oran jiray nin mar hadduuba 12 gaar dhalinyaro noqon wuxuu galay macnaha age kale oo ka duwan laakiin ku waa hay dhalinyarada qofku waa markuu qaan gaar ilaa iyo afartan baad dabcan lagu qiimeeyaa sax marka waa aasaaska bulshada horta waxay ku faraxsan yihiin dadku inay maqlaan afartan jir weli waa dhalinyaro oo dad badan ba maanta haa dhalinyaro oday buugaaga aad u absolutely waa garta hay marka waa daada guursato dhaqmaysa hadda ama daada hadda rabta inay guursato buugu ba dadka hasu quseeya dadka afartan ka weyn oo ilmahoodii waa weynaadeen oo ilmo sii dhalan already dee buugu waan faayaa laakiin waxay qabanayaan way qabteen waa garta laakiin dadka buuga aan u sadgareeyay ugu talagalay waa dadka guursanaya
وتببر بوح هذا جروي مركز لسيو طبعاً دي كل الناس كمان لسه سايت كالرادي سايت في عم بالجدا then وحلاقة فكرة نقشة دي ديزاين كي then وحلاقة فكرة جروي عن إمي صدق بونقانية إمي صقل بونقانية ديزاين كي كل حشرتها وحقوم هم سنو أساس كل موقال كستو جروي على لاسمه معنا ما يش هذا أساس كل واحد كذي سأقدر تدلين تكو وحقو أجر كبا حول الشدة حول الشدة قفك أولو ذاقي أولو ذاقي قفك حنلاش أولو قادن الله سببته أو أنكو أولس وقفك بلادن كعزامرة إنه الدور تقفك لمانيس وأنا ماشي حول بك خلدمين وهذا فرق جب كنتي بربر كبا وحاوا وكفي سشل عن يو فهم الآن كذا على توقف بقى إنه هي الوقف كي أسرق ونلاش أنت وقت يصير لك هذا الله مركم واحد هذا هي نسمانه dan yaradaas ama 18 hajirta ama 19 ama 40 kii hajood inta uu ka fikiriyo dhis sid wax seeski iyo asaaskii baad ka warantay absolutely ma iyo tahay inuu la adeegsado ama ay tahay inuu ku soo toobaro marka horeba absolutely asaaskaas iyo xaq uu ka dhuganaya ama ka dheehanaya wuxuu ka dheehanaya youtube kayga aduu galo tabar buuxa oo hadaba socdaa jira oo maqalay muqaal ah oo xulashada lamaanaha dheeraado buuga kasto kale waxa ku jira chapter dhan oo lagu hadlaayo xulashada lamaanaha nolosha sababtoo ah waa chapter ka saddexaad baan filayaa markii laga yimaado shariicada iyo dhaqanka isguurkii hore Soomaaliya markii laga yimaado ka saddexaad buu waxaan ka dhigay xulashada lamaanaha waana aasaaskii nolosha qoyska ee meesha ka bilaabanays marka qofkii raba inuu complete course aas qaato طبعا ميلغا هدي اي صوره قشنا هلكن وا كلي وداغي دونا هدي اي يوتيوب كي غلان وحي كي لي كران 10 كيو كو جيره او مقالي مقال وا غرت مركه يوتيوب كو حي كباري دونان حلكا قويسكا اما قويسكا رنتي وا دي صدرتي يوتيوب كاد بان لو هلي وانن واخ بدن بان رنتي ان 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 اركي او ادي ادو انفعايا دالنيردا een ismaano een dad badan oo dhalinyaro ah ay noo iman doona oo iskuul ka iman doona een waadna ogtahay oo Hida Center oo Canada aba inta badan aanu abaabulnay barnaamijkan idiguna waxad ka mid tihiin dadka hadli doona si baadiga waliba aad mar dad buukii iyo in kastoo dam koobiyo badan hada wadin de waxa noqon doona wax loo dalbo ama loo dhargareeyo marka een dadka imanaya dhalinyarada u gaambeen ugu soconay dadka waaweyn uga soconay si ay si clear uga maqlaan dadka englishka ku hadlay dadka somali ku hadlay labadaba message ka oo isku mid ah oo xal ugu raadiyay dhalinyarada iyo waxay raadinayaan iyaga laftigoodu waxay ku jiraan inay xal raadis bayeen een adoo ku mahadsan aan markala ku soo noqono xalka qoyska ee wadankii waxa tiri koobiyadii aad soo dhiibtay oo ahaay markaad wadankii joogtay markii walaal kala booday is buugana 7 sano ka hor baad qortay ee buug badan oo jiraan oo sheekhiye badan oo buug saas oo kale u qoray ee ma kula tahay in buugan hadda Soomaali buu ku qoran yahay ee dhalinyaraduna luqad ay fahmaan waa dogto waa waa waliba ku halkan jooga waa english english ugu dhabay kuleen ee tirada ma ku darsatay inaad buugan loo bedelo luqad kala duwan oo english ka qorama oo Soomaali waxay tagtay Sweden bay tagtay Francis bay tagtay in sideebaynu in halka qoyska aan ku soo noqono ee dadka waaweyn laftigooda dhalinyarada qorama ba hal qoys u baahan sidaas ma had ka oran lahayd dadka waaweyn ee halka qoyska u baahan in inay buugan sidee uga faa'iideysan karaan in adrishay su'aash aad muhiim u tahay ma dadka nool oo Soomaali khaasan dadka soo galay وقويه امريكا دتك ان ما انتركوبين لكن وحن اركيا فهم كم ايش يا لدتك اني ايغو واوي دي اي سفان ياش دقنين او بربر ادو بحد بدن وفن ياش كجرو كويس سي كجرو ان بوغو لا هليا دتك دقميا وحو كلا هليا نولشي قيسكي هوغامينت قيسكي مودو علي دا جيرتا tabar leeyahay hoggaaminta qoyska ama family leadership nu jira oo aan ugu talagalay dadka qoysas kale sida qoysaskooda wadiga lahayay qoysas waara qoysas farxad ku nool qoysas ubadkii iyagii ay isla fahmi karaan noloshii isla fahmi karaan
dadkaas waxaan kula talin lahaa waan faayaa buugu because buugu waxa ku jira history badan baa ku jirtaa taariikh badan baa ku jirtaa sheekooyin soo danka badan oo storytelling ah oo aad u qurux badan oo dadka lagu talagalay dhig dhaqmaya oo reeraha inay akhristaan ama dhigistaan baa kamid oo cibaad qaadashada family ku saabsan mostly waxa ku saabsan in the way of family u develop gareen laha ilmihi ma aha inuu iska nool yahay iyagu say isu develop gareen lahaayeen sidii ay ilmahan mustaqbalkooda uga fakari lahaayeen ilaa gurigii waxaa jooga ilmo dhaqmadeenni soomaaliya iyo odagu deyntu iska tagay iska shaqayn jiray maamaduna ay ilmaha haysay wax weyn baa ku jiray laakiin halka ilmaha lagula hayaa xoog kala jira oo ilmihii kula haysta fikir dheeraad u baahanta waad ku mahadsan tahay xasan oo waxaad taabatay runtii ood ku bilowday ood sheegtay in xawilaadda aad ka shaqaynaysid aad xal aad xoogaa xal u aragtay inaad buuggan oo kale uu noqdo buug aad marka isku taxallujisa inaad samaysid bal waxaad in yar dib noogu yar noqotaa adigoon weliba dee aada ugu sii tirxtageen xawilaadda waxaad ku aragtay markaad ka shaqaynaysay ee xalkan aad ku keentay maxaa ku dhibay wallaahi cabdirashiidu waa long story lakiin ma rabo inaan ku fogaado last 24 years waxaan ku dhex jiray xawaaladii bankin waa gartay hortii ku dhex jiray waa gartay shaqo kale oo aan qabtay oon ahayn damidan socialka oo buugaan iyo arrimo kale tababare markii laga reebo waxaan ka shaqaynayay xawaaladii banki waa gartay waxyaabihii ugu cajiibsanee xawaaladan ku arkay waxaa ka mid ahaa waalid la kala qarinaya waalid ilmihiisii u kala qarinayaan xoolaha ay biilka ay siinayaan laba waalid waalid hal waalid oo guri kuwada nool oo fuun family ah yaa ilmahoodii biil usoo dirayaa maraykan oo kale maraykan oo kale wadankiina way joogaan wadankiina way joogaan haye way u kala qarinayaan labadii waalid waxaa labadii hooyadii aabihii haye waana wada nool yihiin waana loo kala qarinayaa haye oo xoolaha odaga la siinayo hooyadaa looga qarinayaa xoolaha hooyada la siinaya aabbaha laga qarinaya si aanay labadu isu ogaan si aysan labadan conflict dhexooda uga abuurin iyagoo wada jooga iyagoo wada jooga haye maxaa waxyaabaha kaloo cajiibkan arkay waxaa ka mid a dad waaweyn oo dee hadda kuwaan ka hadlayno kale ah oo dee reer usu ah wada nool oo dee aan sheekaysanayn aan wada hadlayn oo nin iyo xaas isku ah wadankii baad ku aragtaydhibaatadaas anuu wadanka ka hadlay waa halkan dee waa annada culture kale ka jira marka waxaad haysaa iyada sheekada waad haysaa halkaaoyinka ka jiray ee aniga igu dhiliyey xanuunka ayaa ka mid a waxaa ka mid ah dayacaada ku dhacday caruurta furriinka faraha badan eyaalkan waalidkiiyo nool suuqa gelaya oo sabab u yahay kii dhalay ma wadanka wadanka laftirkiisi halkan baa layhaha waa lagu leeyahay wadankan ma lagu lama wadanki baa saas noqday biyaadii wax badan baa iska bedelay oo xasanoo halkaa ii joojiya wadankii haddiiba halkan lagu yidhi xooga kalaa kula korinaya caruurtii ama kugu haysta wadankii maxaa ku haysta xagga mashaakilaad badan oo wakti kalen ka hadli karin aa jira haye waxaan ahayn dee dayaca iyo dadku ay qabaan iyo baahida ay qabaan dayaca baa jira baabaa baa jira habfikirkii iyo qiyamkii oo waxyaabi valueska ah oo yaa sii burburaya la qiimeyn jiray baa yaa laga sii tegaya ilmihii baa keer la siinayay iyadoo ninkii awoodo oo yuu dayacayaa reerkii isagoon awoodin buu afar naag xaas guursanaya guurka badan baa guurkii faraha badna guurku badinaya isagoo maskaxyahaan iyo maal ahaan iyoawoodin aan awoodin ilaa guurka wuxuu u baahan yahay abilities awoodo u baahan yahay qofka inuu meelo badan iska eeg u baahan yahay waxyaaba badan baa jira taas marka waa mawduuc asna marka aan ka hadli karno laakiin dayaca caruurtaa ka mid a furriinkoo bataa ka mid a xasano haddii la yidhi wadankii anagu sheekadan haynaa wax weeye wadankii oo halkan caruurta loogala cararaa wadankii loo geeya waxaa kula korinaya eheladii wadanka laftigiisii dee caruurtii cid uga baqimaysid marka macnaha barasharka intaa la eg ama cadaadiska intaa la eg oo ku iman kara qof wadankii joogay adaa xawilaadna u joogay xalkeediina wadee macnaha in yar halkaa ma yar sari karta waan sari karaa laba arrimood baa saabu ah oo soldhig waa burbur kaxaa ka jira oo waxaana jeographicaliba ka yimaana waxaana dadka dhex soo baxay ka soo baxaya
waxyaabaha horta environment ay ka jira oo ay ka mid tahay amni xumada iyo dhaqaale xumida horta saameynteedba labadaas ku leeyihin aad bay xoog badanta amni xumada iyo dhaqaale xumida waalidka kala tagaan in waalidka kala tagaan ilmihii dayacmaan waxay sababu amni xumada shaqo la-aanta iyo baahida yaa sabab u ah laakiin de ilmaha halkan laga celiyo dee noloshoodii baa haystaan waana dhaqaalaynaya diin ahaan waddanka waa fiican yahay dadku diinta way bartaan maxaan ku yidhaahdaa influencing halkan ka jira oo ilmaha xagga ma yaallo oo meeshaloo baqayo ma jiro cunugii masaajidkiisu tagayaa cunugu soomaali looga baqaa wadankii waa environmentiga power of environmentiga ayaa ilmahan saameynaya maraykanka jooga iyo yurub xagga power environmentiga ka maqan oo ma saameynayo problemka waana xoog badan yahay power environmentigu laakiin wuxuu helayaa deegaan dad fiican joogo dad oo masaajida ku xiran meel fiican la dejiyo dhaqaalihiisa cunuga haysto okay laakiin mushkiladda ugu badan xagga taala maxay tahay dhaqaalaha iyo amni xumada oo dadka localka haysta dadka localka haysta dadka halkan ka noqonaya ma maah laakiin amni xumadu way haysataa dadka halkan ka noqonaya dadkooday la qabaan amni xumadu waa si kala daran dabaani kuu tilmaamay laakiin baahidii baad leedahay dadka halkan ka noqonaya ma qabaan baahidaha mushkiladda shaqo la-aanta iyo dadkii dee jaamacadaha laga baxaya meeloo shaqo tegaya ma jirto marka xal ma waxaad leedahay waxa inta badan waxaan u yar ugu joojinaya dadku inay ka faa'idaystaan ma waxaad leedahay baahidaas halkan baahidan aadi ma taalle laakiin halkaa baahida taallabaa qoyska burburkiisa sabab u ah qeyb ka mida waayo laakiin waxyaabaha kaleeto oo saameeya iyo amni xumada baad iyo amni xumada qodobka saddexaad oo labadaba kasii daran waa isu furanka dunideed social media halkaa tagtay oo wax kastaba baabacaday kuu saaran yahi sidee marka waxa baabacada kuu saaran iyagii haddaaba tiri baahi bay qabaan siday marka internet connection oo laga bixinayo lacag badan ay u helayaan soomaalidu ma qandi cabdirashiid adugu waddanka maa tegin dhawaan abaar ban oo waddan keliya africa ku yaal ee technologiyada ugu sareysa africa haysta speed hadday noqon lahayd bankiyada hadday noqon lahayd isgaarsiinta dalku waa ka hormaray xagga businesska waa ka hormaray private businesska dalku waa ka hormaray laakiin burburkiina burburna wuu la imanaya taas dee burburna wuu la imanayaayo mobeelkaas inan walba iyo in walba kan isday tahay haye guulkaagu xal ma keenay badbaada oo ah kan bam lagu saaray baabacada lagu saaray sidii looga badbaadi lahaa baahidii ilaah baa inaga badbaadinayo dee waxaa jira iska burburka baahidu keentay iyo dagaaladu laakiin kan sidii looga badbaadin lahaa buuggaagu way ku jirtaa waxyaabaha qoyska burburkii ka mid ah waay kartaa tii kale ee ahayd xal ma ku qortay buugga ah in dadka in loo hanlagaray ah baahida ay dadku qabaan awgeed shaqo la-aanta iyo burburka iyadana wax ma ka taabatay xawlaad baad joogtay oo meesha lacagta lagu hayay ka taabtay waa gartay cismaanow mid kale ma taabato ah mar haddii berigii hore sibaynu u dhaqnayn waxaanad moodaa inaad ka hadashay dhaqankii laga tegaya oo la yidhi dee waxbaa laga daawaday meelo oo la yidhi warsan aan u noolaano sidiina noolaano taana xal miyaad ku qortay waa gartay aan ka soconno maalinta dhow waxaa lagaaga fadhiyaa dhibaatooyinkaas oo dhan inaad soo horta marka hore report soo bixisid isku dhan weliba dhalinyaraa ku fadhida sidaad sheegaysidna aan sheegnayna dhalinyarada afgarashada marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa shanta erey ee soomaaliya aad ku tiraahdo inay saddex ku dhibcdo labana ka yarbaxsado laakiin alxamdulilah minnesota aad baa looga dhaqaya soomaaligood waa fiican yahay oo dadkana soo booqda waa kun aan ugu ammaanan sidee baad xalkaa dhalinyarada bal in yar ku istaago waqti yar ay noo hadhay sidee baad uga dhaadhicin kartaa dhibaatan soo arkay burbur iyo baaba xoogaa dhibtood ahayd badbaadana waan arkaa kanna wuu ku qaali waddanka weliba aad imanaysid kanu aad buu qaali ugu yahay oo qofku maba dadka yar iska dhaafo dadka waaweyn baan in yar macnaha wade waxay ku xidhiiriyeen meel kasta kula xidhiiriyeen oo taasuna faa'iidadeeda leedahay bal waxaad in yar dadka u sheegtaa adoo raalliya gabagabadii baan soo gaarnay sidee baad u gaarsiin kartaa fikradda qur-aan waa taho waan arko buuggaaga si fiican baad u qortay horta waxaan aad ugu faraxsanahay mahmaha jirto somali tada shanshaolada isma afgaran waaya hayay nakastay dadkaa waxay yaqaanaan baan kula hadli karnaa waa kartay
in aad adigu iskaga mashquuli la noloshaadi kale oo dhaga ka fureysan la waxa in aad la timi xawlaadna jooga in aad tiri bal dhinacayga iyo bangiyada bal horta lacagtan aan dadka siinaya maxaa aan ka dhugan karaa waana runtii dhugashadii baan halkan keentay inaan sii wadano waan rajaynayna aad iyo aad baad u mahadsantahay insha allah waxay noo ballama iyadoo ay cismaan sheekh axmed ugu mahadnaqayno inaynu tusno inaynu maalintaa kasoo caruurta ardayda keenno oo youthka keenno waa 18 iyo wixii ka weyn dhalinyarada insha allah si ay u dhegaystaan cismaan xilliga markalan ku celinaya waa jimcada oo march ay kowda tahay iyo iskuulka international school ee wada garanaysaan baynu insha allah ku qabanaynaa dad badan baa diyaari noo ah ilaa 6-7 qof baa ka qayb geli doona insha allah dhalinyarada la hadlaya habeenkiina dadka waaweyn bay noqonaysaa insha allah oo 6-8 iyagana waxaan leenahay ciyaartaga marka 6-8 waxay noqon doonaan inay basketball ciyaaraan insha allah isla meeshaan ugu qabanayna xafladda waynu soo gabagabeynna cismaan kelmadda u dambaysa ee waalidkaadoo la hadlaya ardaydana kala hadlaya dhalinyarada horta mahadsantahay cabdirashiid marka saddexaadii mar afraad baad mahadsantahay waan ku faraxsanahay xafladda aad diyaarisay oo isugu keenaysa waalidiinta ardada dad bulshada culummada sportska dhammaan waxaan rajaynayaa haddii la yidhaahdo xafladdaas inay noqoto mid guul ku dhammaata aragtiyooyin famili iyo dib u dhis qoysna aan ka shakaysan waalidiinta waxaan rabaa inaan idhaahdo haddii qof business hadduu qof abuuro wuxuu ka fekeraa businesskaas su sustainable u noqon lahaa barfid u abuuri lahaa si uu sii joogi lahaa oo businesskaas uu waqtigii dheer u qaadan lahaa looga dhaxli lahaa buu ka fekeraa waxaan rajaynayaa waalidiintu inay ka fekeraan businesska ay haystaan familigu waa businesskana ugu fiican su-aalu in business ee familigu ma aaminsana because business wax soo saaray waxa adduunka ugu fiican bu soo saaray maashaallah waa dad meel laga he kale ma jiro marka waxaad fahamteen ilaahay idinku guuliyay inaad waarid noqotaan in aad maanta dad tabacdaan baa ilaahay idinku guuleeyey talada insiinaya waxa weeye dadkaa tabcadeen sidii ay iyaguna dad kale usii tabci lahaayeen oo islaam ah u noolaan lahaayeen farxad ugu noolaan lahaayeen qoysas u noqon lahaayeen waa inaad ka fikirtaan in maskax ahaan iyo jir ahaan ba aad korisaan inaan jir ahaan keliya korin qofka in jir ahaan loo koriyo waxaa ka muhiimsan in maskax ahaan loo koriyo oo mabaadidiisa hoose la dhiso diin ahaan la dhiso dhaqan ahaan la dhiso haddii labadaa qofka ka dhisan yahay waxa kaleeta wa hagaaga whichever aqoonu qofku si yeesho mar hadduusan labadaas haysanin waa ibr waa arki kartaa meel walbaa ka qiimeyn karta aqoon kasto qofku yeesho hadduusan diin lahayn dhaqana lahayn waxaa waaye de macno nolosha wamaa mawreysa farxadna kuma noolaan maayo I think marka waalidiinta waxa inaan leeyahay waad mahadsan tihiin ilmaad soo barbaariseen noo imaada aan sheekaysano aanu maaragtay waayo aragnimo wadaagno aan maaragtay wax isu darsanno isu kaaya keera qoysas wanaagsan iyo farxad iyo nololna aan ka sheekaysano aad iyo aad baad mahadsantihiin waana inoo jimcada oo bisha ay march ay tahay kowdeeda
afarta ilaa lixda inaynu ardayda kusoo dhiirigelino ama yuudka aan idhaahda inay yimaadaan ka faa'iidaystaan, idinkuna habeenkii lixda ilaa sideedda intay basketballka iska ciyaarayaan aynu insha allah inaguna aynu iswareysano, si fiican iswareysano. Cismaan sheekh waxaa ka muuqda buuggiisa dhaqankii gabadhba halkan iga muuqata dheel wadata iyo wiil bakoorad wata, hangool wata baan ujeeda dhaqankiina xidhan. Waxay nagala qayb gelayaa barnaamijka oo runtii aynu muhiimadda saaraynaa hidda center oo Canada ku taala, oo xasan xasan uu inooga yimi oo insha allah isaguna uu ka warrami doono. Canada iyo Toronto waxay ku hayaan Mareykan oo qora, waa North America oo dhan baa ka qayb galaysa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Aad baa umahadsantay Cabdirashiid.